sidaad u jeedaan maanta waxaanu joognaa wasaaradihii beeraha ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka waxaanu joognaa meel barwaaqo ah alxamdulillaah sidaad arkaysaan jowhar baan joognaa webigii shabeelle oo biyo fiican wada ayaanu joognaa dhulka barwaaqada ah weliba dayac 30 sano ah qaba laakiin sidaan aada uga fiicnaan lahaa haddii aan dalkii dal dowladdiisii aanay burburin wax badan ka fiicnaan lahaa baanu joognaa laakiin weli cayima leh waxaana maanayaa runtii wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka hirshabeelle shaqada fiican ay hayso oo sidaa uu sheegay sida ay u garab taagan tahay beeraleyda iskaashatooyinka siday ugu samaynayso cilmi baaris iyo fidin beero oo cilmi ku dhisan oo beertan aan joognaa ka mid tahay beer kaloo hadda aynu tegi doono dalagyo kala duwan tijaabo ugu jira ka ugu fiican ee beeraleyda la siinayo oo noogu xigi doonta hadda aan tegi doono kinaaladii la qoday aad aragtay oo runtii lay sheegay hadda in ka badan ilaa 200 oo kilomitr haddii laysku daro in gobolkan keliya laga dayactiray oo kinaalo la sameeyey muddana wasiir iyo wasiirada kale wasiiru dowladda wasiir ku-xigeenka wasaaradaha wasaaradda aada iyo aada baanu idii ammaanaynaa sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan joogno waa bariis soomaalidu waxaa la dhahaa bariis bay cuntaa bariiskii aada u jeceshahay bariiskii dalka oo baxaya wey waa ka xumahay inaan soo booqdo ama halkan ku arko in si man walahoo adduunku ka tegay 100 sano ka hor bariiska loo isticmaalayo gabdho soomaaliyeed tumayaan oo aan mishiin lahayn gooya warshadday waa aragteen warshad oo u eegtii galleyda shiidaysay oo primitive aad iyo aad warshad liidata ah yeelkeeda haddana saasay ku dadaalayaan oo bariiska gobollada dalka oo dhan u diraan waa ammaanaya beeraleyda iyo dowladda hirshabeelle madaxweynaha dowladda oo dhan wasaaradda sidii aan sheegay halkan hawl fiicanaa ka socota wax soo saar fiican baa ka socda oo dhiirigelin leh laakiin meeshay laadahaan idiin sheegaya dadka soomaaliyeed baan dalkooda rabinin oo wax soo saarkooda rabin waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda goboleedka hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kambaniyo tuugaa oo dalka bariis laga keenay ciidanka siinaya waa in bariiskan ciidanka la siiyaa kambaniyada muqdisho ee ciidanka soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiirigelinayaan beeraley ka timid china chinay dhiirigelinayaan waxay dhiirigelinayaan beeraley latin america bay dhiirigelinayaan ma dhiirigelinayaan beeraleydooda dalagooda ma cunaayiin waa waxyaalo soomaalidu aada ugu liidato actually ya ma garanayaan beeraleydaada wixeeda qaad golaha wasiiradaan geyn doonaa ilaahay iidankiis waxaan ku qasbi doonaa ciidamadu maalintiina bariiska dalka inay cunaan ciidamada keliya maaha school feedingka wasiirka waala kulmi doonaa waxbarashada runtii aan ku ammaanayo in sidaa adduunka kale caruurteenna wax lagu siiyo iskuulka ku ammaanayo laakiin waxaa dalka cuna si beeraleydu markaa wax badan usoo saarto oo food security aan u gaadno ama isku filnaasho cunta aan u gaadno haddaan la dhiirigelin beeraleyda soomaaliyeed haddaan waxooda la cunin waxaa la dhiirigelinayaa beeraley dalkan waa waxbayna ka dhexayn oo heshiis aynaan la ahayn oo dan inoo ogeyn oo inoo ogeyn aa markab lagu soo daldalaya markaasaa taas la gadanaya halkii la gadan lahaa waxa dalku leeyahay waa dadka soomaaliyeed oo wadaniyad yeesha oo dadnimo yeesha oo adduunka iyo dadka adduunka ku nool say u fikiraan oo kale u fikira ayay ku xidhan tahay in beeraleydeennu ay niyad yeeshaan oo hadda mishiin iyo man walbay marayaan marka wax laga gato mishiin casriga ay soo gataa ama dowladoodu ay awood u yeelato mudane wasiir hawshan halkan ka socotaa hawl aada iyo aada u fiican waay sidaan sheegay waa idinku ammaanayaa madaxweynaha hirshabeelle caawa aan la kulmi doono iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisal wasaaraha golaha wasiirada heer federaal waxaan ku dhiirigeli doonaa in dalka wixiisa la cuno maalintiina bariiska la cuno habeenkiina digirta la cuno then is okay finish dalkeennii baynu waxoodii cunaynaa dadkeennii baan dhiirigelinaynaa intaa in ka badan inay soo saaraan waa yarayn doonaa waxyaalaha bannaan ka soo degaya annagoo kaashanayna wasaaradaha kale nagu shaqadaa ama shaqadaa wax kulisa wasaaradda ganacsiga oo kale waa inay joojiso
dalagyada dalka ka soo baxay ee qashin camal kuwa xanuunsan dalka lagu soo dardaraayo bariiskan aan badinayna halkaan aan noqonaysa meel bariiska Soomaaliya laga cuno laga soo saaro oo lagu dhiiri galiyo haday maanta soo saaraan 1000 kiish inta laga gato 2000 kiish ay soo ka saaraan saas oo kale baan dhiiri galinayna insha Allah taala dawladda labadeeda heer oo dhan ee beeraleyda dalka halkaan iyo wasaaradda waa aamaneyna aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad arkayseen maanta waxaan la kulanay iskaashatooyinkii cabashooyinkoodii waa aragnay ay aad uga cabanayaan fertilizerka oo kale in ay la-yihiin waxay beeraleyda ciidda ugu nafaqeeyaan si midho badan ugu soo baxaan ay la-yihiin qalab inkastoo hadda aad arkayseen cagafyo inaanu bilownay inaan beeraleyda Soomaaliyeed aan u keenno oo hadda aanan qofqof u siin karin laakiin iskaashatadii ka kooban maybe 500 oo beeroodba maalmo qaarkood ma siin doona cagafyo annaguna soo badin doonaa jawhar cagafyo kale oo intee ka badan baa imaan doona labadan maanta ku arkayna meesha ka badan baa imaan doona aad iyo aad baa u mahadsantahay waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya kadigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iideyso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon